assalamu alaykum kulanti wanaagsan qiyaartii dhageysanaysay waa qayb kale oo kamida barnaamijyada taxanaha aha ee aan uga hadlaynay dastuurka dalka Soomaaliya waa barnaamijkii tobnaad waxaan idin la socodsiinayaa anigoo ah Ayanle Hussein Abdi qodobkeena maanta dhageystayaal aan ka hadlayno waxa uu noqonayaa dastuurka iyo jinsiga qodobka 12aad ee dastuurka sinaanta muwaadiniinta oo dhan iyadoo aan loo eegaynin lab dhadig diin xaalad bulsho ama dhaqaale afkaar siyaasadeed qabiil naafanimo xirfad dhalasho iyo afguri toona xuquuqda iyo waajibaadka wadanka way u siman yihiin sharciga hortiisa qodobka 3aad farqadiisa shanaad haweenku waa inay ka mid noqdaan dhamaan hay'adaha guud ee qaranka si wax ku ool ah gaar ahaan jagooyinka la isku doorto iyo kuwa la isku magacaabo ee saddexda laamood ee dawladda iyo gudiyada madaxa banaan ee qaranka barnaamijka waxa ina la socodsiinaya Mohamed Abukar Ahmed maada oo ku sugan magaalada Muqdisho waxana uu ku marti qaaday oo kala qayb galaya barnaamijka Sahra Mohamed Ahmed gudoomiyaha ururka SWDC Abdullahi Mohamed Nur gudoomiyaha ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed Anab Hassan Elmi ku xigeenka gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliya waxaana ugu horeeyay weydiyay Sahra Mohamed Ahmed say u aragto qodobka 3aad ee sheegaya in haweenku ay ka mid noqon karaan dhamaan hay'adaha guud ee qaranka waxaan salaamaa Anab iyo Abdullahi oo dadan aqaana ah waxaan horta rabaa inaan ku sheego waxay tahay haween waxa lagu soo qoro constitution-ka in ay qayb maamulka dawladda ah qaybtaas oo noqon karto dhinaca maxaa gabineedka wasiiradaha ay noqon karaan qaybta sharciiga qaybta baarlamaanka intaba laakiin waxa wadi ka dhiman 130 in constitution-kaas lagu dhameystiro marka hore lagu soo qoray ahayd waxa la saxay hadda lagu dhaxdaro laakiin hadda maadaama aan wada u badan tahay inaan helno 130 in lagu qoro waa taasna waxa laga rabaa qoladan hadda u fadhido constituency assembly u fadhido qoladaas laga rabaa inay 130 ku qoraan waxa kale oo muhiim ay tahay waxay tahay haweenka maadaama tacliinta isku mid la yahay waxa kale aqliga isku mid la yahay meel kasta laga siman yahay waxaan u baahanahay waxay tahay waxyaalo waxa jira anaga diinteena aysan loo ogolaanayn iyo waxyaalo ina ogolaanayso intaba dad yaqaana waaye dadka hadda la soo dooranayo waxa rabnaa siiba dumarka noqdaane inay noqdaan dad qualified ah dad tartanka gali karo safaaradiyan rabnaa waxaan rabnaa meel kasta oo ka maamulka hadaan military ha noqdo dawladda ha noqdo police ha noqoto meel kasta inay galaan la rabaa meeshaas 130 xisaabteeda waa loo taagan yahay ayeen maru canab waxaan salaamayaa horta dhamaan umada Soomaaliyeed waxaan salaamayaa gudoomiyaha xubnaha Soomaaliyeed iyo walaashii saaro si aan waqan labadaba waxaan ku salaamayaa assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh een waxa qodobkan hadda ka dhawaajisay haweenka waxaan hayaa kamid ay gudida dastuurka een marsiirada loo xulayaan kamid ahay marka waxa jira een haweenku waxay xaq u leeyeen waxay san xaq u lahayn anagu waxaan doonaynaa waxa weeye oo kaliya ama aan u kula talinaa haweenku inay u doodaan ama ku adkaadaan waxa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala xuquuqda uu siiyay ee xuquuq kale oo aan la seenin inay horta haweenku ah qaadinba een marka waxaan qaba wixii anaga quraanka ee Ilaahayna siiyay subxaanahu wa ta'ala iyo suuradda nisa waxa uu inaan ku doodno inaan helno een waan ka qayb qaadan karnaa siyaasadda dalka waana ka qayb qaadan karnaa awoodaha dalka iyo shaqooyinka dalka ka socda laakiin wixii anaga marka diinta islaamku noo goshay oo baan ka shaqeynaynaa oo kamid ah inaan maaragtay ku soo biiro siyaasadda qasida lama siiyo qofka sultan ee baarlamaanka oo dhan sultan kariye baarlamaanka ma aha waa sida aan ka hay'adaha kale iyo meelaha aan ka qayb qaadan karno waxa jira hadda gabadhan ku jirta khadka Sahra waa haweeye waa gabadha qoyaamada waa gabadha sharciyada aad u taqaano een wixii kulay marka haweenka Soomaalida kuwa maanta wax bartay weeye shaqo ayan lahayn iyo awood aysan lahayn iyagu ma rabaan inay qaataan hata waxaan soo dhoweynaynaa inaan maaragta wixaan xaq u leenahay aan qaadano wixaan xaq u lahayn aan ka tagnay dibba laga reebo waa tahay sidoo kale dooda waxaa nagala qayb qaadanaya gudoomiyaha ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed Abdullahi Mohamed Nure een waxaana kamid ah qodobka aan ka doodayna ee dhinaca dastuurka ejinsiga qodob dhigaya daryeelka qoyska een waxa uu leeyahay guurku waa aasaaska qoyska oo ah saldhigga bulshada ilaalinta waa waajib sharci ah oo saaran dawladda een gudoomiye adigu qodobkaasi een sidee ku la muuqdaa marka laga hadlayo daryeelka qoyska ee sida uu u soo bandhigay dastuurka ee waxaan maanta
waa tahay waxaan seenayaa maro sahro isla qodobkan inagoo wili ku dhex jirna waxa uu leeyahay farqadiisa saddexaad ubadku wuxuu waalidkiisa xaq ugu leeyahay xanaano ay ka mid tahay waxbarasho iyo barbaarin hadii xanaanadaasi uu ka waayo deegaanka qoyskiisa waa in loo yeelo cid kale oo daryeesha isla xuquuqdan oo kale ayay leeyihiin caruurta dariiq joogtada ah iyo kuwa aan waalidkood la aqoonin dowladda ayaana si gaar ah uga saaran inay xuquuqdooda ilaaliso si buuxdana ay u helaan sidoo kula muuqda qodobkaas bismillaahir rahmaan rahiim horta xuquuqda caruurta sidoo Abdullahi u sheegay qoysku ka soo bilaabanaya waalidiintu marka hore xilkaas saaran yahay marka u horeeyso waalidiinta waxa loo yiri dowladda waxa loo yiri waxa dowladda inay bulshadeeda shaqo u abuurto oo qoysas wanaagsan oo nadiif ah ka soo baxaan caruurta marka uu horeeyso dawladda wakiilka ay ka tahay waxaa laga wa kuwa la dhalay oo waalidka isla nool yahay inay odagay shaqo u siiso hooyadii ay u sameeyso isbitaalkeedii iyo ilmihii iskoolka u diri lahayd midda aan ilmahaas ama agoon haday noqdaan ama ilmo waxaa jira aan ku dhalanin oo marka qarkood ama odag uu ku intaro gabadha wax saasaa jiraan kuwaasna dawladda waxay u xisaaran tahay inay aruuriyaan oo kolos loo sameeyo meeshaas loogu noqdo waalid waxaa jira cunugii markuu ama dambi galo asagoo yar xataa hadda kuwan ay ku nool oo kaleeto buundooyinka hoostooda qoolada cabaayo ayagaa ziro ayagaa rafaadsan cid ka warqabta ma jirto waana xuquuq ay ku leedahay dowladda oo laga rabo inay ilmahaas xanaanayso haddii dowladdii la waayo waa in la helaa ummad kaleeto oo ama civil society-ka ay caruurta ku shaqeeyo oo caruurtaas xanaanaya islaanimo ku xanaanaya oo bara tarbiyada ka maqan waalidiinta ay waayeen marka waxa waaye markay hadda dowladdan ilaahay duuma gaarsiiyo cusub midda mas-uuliyadda laga saaro waa horta waxaa ku taala meesha bulshada soo dooranayso dowladdeeda marka hadda bulsho ma taagnid waxay taagan tahay wali baarlamaankii oo soo dooranayo baarlamaankaas oo wakiilka ah bulshada Soomaaliyeed sida ay tahay marka haddii loo soo xiro dad baarlamaani ah oo mutacallimiin ah oo ilaahay xaggooda u dhow waxa waa ummada Soomaaliyeed waxay qaadaysaa tubta toosan haddii la soo doorto xildhibaan aan mas-uuliyadda qaadi karin leh waxaad ogaataa saasay u dhansanaanaysaa caruurtan u dhansanaanayaan laakiin dowladda adduunya akhri baa lagula xisaabtamaya caruurtaas dayacan nin alla ninkii u dhaarto oo kitaabka gacanta saara ama hay-addii xataa tiraahda anaa mas-uuliyadka ee caruurta ee aanan qabane inta baa lagula xisaabtamaya marwa canab isla daryeelka qoyska inagoo wili ku dhex jirna waxaa jira qodob dhigaya guur aan saxaya ma jiro haddaanay si xor ah iyo ogolaansho ninkii naagta ka timid jirin labaduna waa inay gaaraan da'da guurka qodobkaas ka war qofka guurku waxa ugu wanaagsan weeye bulsho ay leedahay ama aadamuhu leeyahay guurku marka hore laba ayay soomaalidu u isticmaashaa dhaqan mid waa kan gabadha la iska bixinayo iyadoo nin aan arag la siinayo oo waalidiinteedu ay bixinayso midna waa kan labada qof ayagu iskaashadaan ay iska helaan dooq ahaan iyo jacayl ahaan labadaba marka mar walba guurku wuxuu ansax yahay oo wanaagsan yahay in gabadha la weydiisto maxunkeeda aabaheed walaalkeed marka guurku wuxuu ansaxayaa marka uu waayo sababtoo ah hadda dhibaatada ugu faraha badan
فرين كان هواين كصومالية تامية يقويس كان يعروت مربورتية باهيدا فراها بدان يشرت وحكينية وانقور انسل لقيس وفدين مركا سيدا اوغ يقور كوش معان قبائن اما يقستوك هذا وانا هنا قعانتا نكو هينا وحان قبا انسح انو نقوان كرو مركا ووفك قبادة ما دابا اي تهيو فوش محرم لغاية هاي او مسؤول لغاية او قعانتا لغاية وما بيادا بوالكيد قعانتا كو هايو وحان قبائن انسح يا هاي marka ay waalidintii dhashay dadkaas ay raali isaga yihiin waxa kale oo ay saxay marka labada qof iyagu ay soo galaadaan oo jacayl isku gursadaan way sababta marka labada qof jacaylku isku gurso qoyskii degdeg uma burburo oo dhismaa laakiin haduu si fudud ay isku gursadaan oo marka aan xagga waalidna ma ahayn ama xagga dareen jacayl uu salaaxayn marka ma qabo anigu inuu saldhigaas uu fadhiyo laakiin waxaan jecel aan sharciga islaamka ro qaba in si guurkaas uu nuxo waxa uu xaqooda u lahaa la mariyo ah inta waalidka oo og arintaas Abdullahi Mohamed Nur isla qodobkaasi adiga sidee ku la muuqdaa minna waa kan magaranaysa labada qof ee doonaysa inay qoyska sameystaan ay kooda hadlaan ka ayagu waa kan hadda oo dastuurka adkaynaya laakiin kan kale laga hadlayo la xiriira magaranaysa in walaalidku iska bixiyo kale dabcan option kale ma jiro ama wada kale ma jirto hadda waxaan laga hadlayo waxay tahay labada option marka ka waa kan dastuurka adkaynaya laakiin kan kale ku dhisan waxaan qaba marka ay dhacayso xitaa in waalidiintu ay ku qanciyaan gabadha ama hadayaan ducay habaaroon mid dooro ama waxyaabahaas soo kala oo shirkooyinka Soomaalida in runaantii sida saxda ah oo ay tahayna haboon tahayna in magaranaysa marka hore labada qof ee doonaysa qoyska inay sameystaan walaal marka isla kartaa kadib sida magaranaysa salaam islaamka qabteen waalidkii la hadlo oo marka waalidka ogolaansho laga helo inkastoo aynan hadda ahayn in kaliya labada qof waalidkan waa loo baahan yahay waalidkan in uraalkii ay si qudhiisa oo labada qof kaliya tahay la dhihin way waalidkii asaas kale magaranaysa gabadha maxkamadeeda waalidkii asay tahay magaranaysa inuu gabadhi bixiyo saaso kale laakiin tan ah gabadha raalika ahayn in magaranaysa lagu daray waxaan aaminsanahay in hadda ay ahayn in gabadhi wax raalika ahayn lagu daray inaan ahayn in magaranaysa shariica laakiin iska noqotay oo dhaqan Soomaaliyeed marka Soomaalida qaarna gabadha federaasiyan oo inta lagu qanciyo ahayn laga keenaa qaarna waxay sameeyaan go'aan ay ka gaaraan oo gabadhi waa la iska mihriyaa iyadoon raali ka ahayn marka taa iyadoon raali ka ahayn magaranaysa waa laygala yaraa boon yahay shaqsiyan midda daaga ka waran waa laiga badiyaa laakiin tan hore dad dabcan dadka dhan kuwada qanacsan yahay shariicada islaamkuna ay tahay runtii waxay ayidsan tahay taa waana ayidsanahay aragti ahaan midda oo daada ka waran oo ayuu aan qaan gaarin daada guurka gabdhaha sida gaar ahaan loo guurinayo aad runtii u badan walaal marka laga hadlayo shariicada islaamku qaan gaarka waxay u taqaanaa in waxyaabaha magaranaysa ama loo yaqaano conventional oo adduunku u yaqaano iyo wax shariicada islaamku u taqaan iyo way kala duwan yihiin laakiin taa qodobada waxaan aaminsanahay mararka qaar inay soomaalidu ka badbadiso oo magaranaysa gabadhi oo aad u yar oo aanu diyaarsan inay caruur dhasho kalena lagu daro ay caruurta ku dhibaatooto oo magaranaysa dhibaato badan ay kaga timaado gabadha in marka laga hadlayo qaangaarka shariicada islaamku waxay u taqaanaa in qofku 15 sano qaangaaro waxaa jira kale shuruudo gabadha kalifi kara xilligaas ka hor inay qaangaarto laakiin waxaa la dhahaa guurka waxaa gabadha way yar adagta 17-18 sano 18 sano markay ka weynaato ayay ku haboon tahay inay dhasho laakiin qaangaarku xilligaas uu ka horeeya waxaan dhahaa qofkan iska heeg uma diyaarsano ilaa ma ay ka gaarayso da-da noocaas oo yacni weli way yar tahay marka mararka qaar waxaa dhacda inay gabadhu markii caruur dhasho oo kale xilligaas oo kale inta badan ay magaranaysa ay ku dhibaatooto dhalmada ama ay caruurtii dhimato ama ayada dhibaato kasoo gaarto saas oo kale laakiin qaangaarka waxa shariicada islaamku waxay u taqaanaa shuruudo kalena way jiraan oo 15 sano shariicada islaamku u taqaan kasoo hormari kara gabadha inay oo la dhihi karo waysaan gaartay laakiin inay qaangaartay inay guursato waa kala labo waata marwo sahro qodobka 15aad dastuurkii jinsiga qodobkii 15aad wuxuu leeyahay xurriyadda iyo nabadgelinta qofnimada farqadiisa 4aad waxay leedahay gudniinka gabdhaha waa caado naxariis darro iyo xaqiraad u qalanta jirdil gudniinka gabdhaha waa reeban yahay qodobkaas ka waran
بسم الله الرحمن الرحيم horto waxaad ogaataan ummad waxaan nahay dhaqan leh oo caadale oo caadada qaarna ay noqon karto tu ka soo horjeeda diinta tuna ay noqon karto mid maxaa tiraada diintu waafaqsan gudniinka gabadha aan ka hadalno nabigeen alayhi salaatu wasalaam xadiis badan ku sheegay gabadha sunno waa jirtaa kasiro qarinjoofo oo dhig laga keenay laakiin sida anaga ee suudaanta iyo afrikaanka badidood aan sameyno waa mid xaraamta ah oo gabadha dhibaato u keento siiba gabdhaha markay ayagoo yaryar la gudo ee ka bacdi caadada ku dhacdo ee dhibaatooyin maraan gabdhahan hadda cudurkood aan la bixin la yahay gabdhahan isku go'ay markay da'da hore dhaleen waxaa ka mid ah gudniinka fircooniga marka fircoonigu sunna loo kala bixiyo waxaan u ololeynaa oo raali ka nahay in la sameeyo gabadha gudniinka sunnada marka taas aan rabnaa inaan hooyooyinka ruuxooda intaas oo sano haddii wacyigelinta lahay waxa u badneyd in gabdhihii sunna laga dhigo ee gabadhan aan la wargin fircooniga laakiin islaamo waxaa jira u bartay meel wax ka qaataan oo gabadhii midadaas iskala koraayo marka taas waa wax aan fiicnayn diintan ogoleyn waxa tirada gabadhan caafimaad ahaan aan ogoley aan fiicnayn waa isla qodobka 15aad ee xurriyadda iyo nabadgelinta qofnimada ee marwa canab waxa farqadii sanad ee leedahay soo ridida ilmuhu waa arrin ka soo horjeeda sharciyada islaamka waana reeban tahay hadii aan ka ahayn xaalad caafimaad aan looga meermin badbaadinta nolosha hooyada ka waran qodobkaas taasi in ilmaha aloon galay la soo rido waa ognahay waxa diinta islaamku ka qabto waa xaraam waana qof galay dhiig bulaadana oo qofkaas horena waa u dhacday xilligii saxaabiyiina way jirtay gabadhaan kaas oo kala dadka diinta aad u yaqaana yaqaan ka shaqeyn doona laakiin anagu waxaan aaminsanahay inay tahay qof ilaahay abuuray oo makaan ku abuuray in la soo rido inay xaraan tahay haddii sidaa qodobka hadda uu sheegay ayan ahayn in caafimaad lagu badbaadinayo hooyada oo maa xanuun jiro oo dhaqtar ku cadeeyo in qofka labada qof mid la badbaadiyo kadibna la badbaadiyo hooyada haddaysan sida ay u qoran tahay anagu waxaan qabaa inay sax tahay inaan la soo ridin qof ilaahay abuuray oo ku jira makaan in la soo rido inay xaaraam tahay saasaan qabaa waa tahay gudoomiyaha ururka dhalinyarada Cabdullaahi Maxamed Hore qodobka 17aad sinaanta ayuu ka hadlayaa oo dastuurka jinsiga markaan ku dhex jirno wuxuu leeyahay farqadiisku waa muwaadiniinta oo dhan iyagoo aan loo eegin labi dhidig diin xaalad bulsho ama dhaqaale afkaar siyaasadeed qabiil naafanimo xirfad dhalasho iyo afguri toona xuquuqda iyo waajibaadka waa u siman yihiin sharciga hortiisa ka waran qodobkaas dowral waa muwaxiga marka la hadlayo Soomaali in kaal arrin oo hadda qodob yar oo meesha ku jiro marka sida waqtiga statementiga waxaan moodaa in aynan ayda compromise ay geli karin ama wada hadal ay geli karin waxay ku jiray in anaga Soomaali aan nahay shacab oo waxaan nahay magaranaysa muslimiina marka waxaa ku jirtay ayadan loo eegaynin lab iyo dhidig iyo da iyo magaranaysa diin toona marka laga hadlayo diinta innaga waxaan isleeyahay taas ayada waxay u baahan tahay xooga in si yar kale loo dhigo marka Soomaali aan joogno oo Soomaali laga hadlayo waa laga maarmaan isleeyahay in ay taas tixgelin gooni ay leedahay oo ma qabo in ay u siman yihiin qof Soomaali ah la qadar la hadduu noqdo oo ma garanaysa diinta islaamka buuxo uma siman iyo qof ma garanaysa muslima oo Soomaali ah inay ma garanaysa wada tartamaan position ma garanaysa inay dowladda ama xil dhibaan noqdaan ama wasiir isu noqdaan ama madaxweyne isu noqdaan oo shuruudaheeda ka mid tahay marka waan karanahay qodobkaas waxaan is leeyahay ruusidaas u qoran yahay aragti ahaanteyda ani shaqsi ahaanteyda in xoogaa laga ama inaan si kale u fahmana waa dhici kartaa laakiin haddaan sidaan u fahmo wayahay saasna u qoran yahay waxaan is leeyahay wuxuu u baahan yahay in wax laga yara duwo haddii aad markale igu soo celinayn way fiicnaan lahayd waa taa qodobka hadii aan markale kugu celiyo wuxuu leeyahay gudoomiye muwaadiniinta oo dhan iyagoo aan loo kala eegin lab iyo dhidig diin xaalad bulsho ama dhaqaale afkaar siyaasadeed qabiil naafanimo xirfad dhalasho iyo afguri toona xuquuqda iyo waajibaadka waa ay u siman yihiin sharciga hortiisa dowlad marka laga hadlayo sharciga hortiisa aniga sharciga ama shuruucda waddanka uu yaal dhamaan waxay ku saleysan yihiin shariicada islaamka marka kolba waa lagu qasban yahay in loo eego inaha kale marka laga yimaado xaaladaha kale dhammaantood waan anugu raali ahaan waa kabaa laakiin dhanka diinta waxaan is leeyahay in xoogaa waxbaa ku yar jira qodobtaasi in fikir loo dhigaa ku haboonaan laheyd wayo dee in marka laga hadlayo shariicada ama sharciga waddanka u degsan in laga hadlayo maadaama boqolkiiba boqol muslimiin ay yihiin shuruucda u degsan waddanka ay yihiin shuruucooda saleysan shariicada islaamka
qof aan haysanin magalnaysa diinta islaamka iyo inagu oo qof soomaali u haysto magalnaysa diinta islaamka marka loo eego shuruucda soomaaliya waxaan aaminsanahay waxyaabaha qaarkood masan uma sinaa karaan sanaba isla qodobkaas maruu saaris oo kula muuqda horta isla qodobkaas laba arrin loo kala sameyn karaa sharciga hortiisa markay tahay waxaa dhici karta markii maxkamada ay dhacdo hadda waxaa dhici karta nin oo diinta masiixiga haysto inuu waddanka yimaado markuu yimaado dambi uu galay dambiga hadduu kala dambigii lagu qaadi lahaa sharcigeena noo dhigana horta lagu qaadaya waa kow midda kaleeto waxa waaye haddii maxaa tiraahdaa ninka soomaaliga ah meeshan lama dhihin waxaa lagu yiri qofka maxaa tiraahdaa xuquuqda xagga sharciga hortiisa sharciga hortiisa horta ummadda o dhan waa la simayaa ama sharciga islaamka ha noqoto ama international ha noqoto ummadda waa la siman yahay laakiin diinta islaamka markii la leeyahay oo aan ama jinsiyad ku qaadasho ay tahay ama nin soomaali ahoo kristaan iyo nin soomaali ahoo muslim ay wax isla yimaadaan uma sinaan karaan barke annaga saldhigeena waxaan ku sheegnay diinta islaamka inay tahay wax alla wixii magaci maxaa tiraahdaa diinta islaamka ay ka qabtaan oo la marinaya laakiin hadduu sharci dembi naga galo oo waddankeena joogo annaga waddamo kalena ku soo maxkamadeeya marka sharciga waxa waaye waa tegayna qof afkiisa yaqaano markii afguri lagu leeyay waa qofka afka u dhasho waay waxa waa in loo qabto lawyer afka yaqaano in loo qabto magaciisa ay tahay dembigana la marsiiyo waay waa tahay qodobka dhaqaalaha ee xuquuqda bulshada waa qodobka ugu dambeeya aynu ka doodayno waxa uu leeyahay qodobkiisa afraad xuquuqda lagu aqoonsaday qodobkani waxaa ka mid ah xaqa qof kasta uu u leeyahay inuu si sharciga waafaqsan u ilaashado raadsado si buuxdana xuquuqdaasi u gaaro iyadoo aanay dowladdu ama cid kale u soo faragelin wuxuu leeyahay waa in la hubiyaa in dumarka dadka da-da curyaamiinta iyo dadka laga tiro badan yahay oo taariikhiyan la takoori jiray inay helaan kaalmo gaar ah si ay u gaaraan xuquuqda dhaqan dhaqaale canab waxa weeye qodobkaas sida uu arkay anigu tafsiirka waan ku arkay qofkan la takooro ama lagu sameeyo midab takoorko kale ee hadalka loo hiiliyo oo lagula hadlo la yidhaahdo laguma samayn karo waxaas ba isaga waxay u tahay inuu xaq uu sii helay marka qodobkaas waxa weeye dadkan hadda laga tirada badan yahay ama la yidhi qodobkan wuxuu taabanayaa dadka la yidhi 425 wuxuu kale oo taabanayaa haweenkan marka aad la awdooda hadlayna hadda ama aan meelaha wada joogno isu dhimaadna haweenka gabadha soomaaliyeed oo ka mid a gabdhaha soomaaliyeed inay boqolkiiba iyadu ay konton noqoto gabadhan 425 na ay 25 noqoto dee wax diinta islaamka iyo sharciga islaamka iyo mid qawaaniinta midna ay qortay maahaba wax leexan la mooday waana ka xunahay oo waliba in laga hiiliyo oo laga dhoga soo horjeestaan gabaakaas eedaan moodo inaan ka baxay marka waxa weeye in xuquuqda kaas lagu cadeeyo dastuurka oo laga xuquuqdasa loo doodo oo lagu cadeeyo waan qabaanu waayo sababtoo haddeer qofka xildhibaan baa shalay qof ka tegay intaasoo sano soo ahaa wax uu dib ugu noqdo ma leh waa in loo sameeyo xuquuq ay ilaashadaan oo ay wada leeyihiin in dastuurka lagu cadeeyo gacanta hadda lagu hayo ergada aan kaga faa'iidaysanayana in lagu sameeyana waa qabaanu taas waa tahay qodobka 24-aad ee xiriirka shaqada ka hadlaya farqadii sanaad wuxuu leeyahay qof kasta oo shaqaale ah gaar ahaan dumarka wuxuu xaq gaar ah u leeyahay ama u leeyihiin in laga ilaaliyo farxumeen faquuqid iyo takoorid gabdhaha shaqada sharci kasta shaqaale iyo hab dhaqan kasta waa inuu waafaqaa sinaanshaha jinsiga goobaha shaqada gudoomiye ka waran cabdullaahi sida uu yahaan waa iidaya ama usoo boodgareyna ragga iyo dumarka in ay shaqada u siman yihiin magaranaysa oo ay nan laba wiil iyo gabar shaqa isku mid wada qabanaya aan la kala saarin oo la dhehen sinas ay gabar tahay ama maadaama ay gabar tahay waxay leedahay saladi ka yar ama mushaarka yar wiilku mushaarka badan u leeyahay sidaasoo kale waan magaranaysa in dumarka xaq gaara u leeyihiin in laga ilaaliyo farxumeenta arrintaasi ka war maba garanayo hadda anagu marka laga hadlayo farxumeen waxbaan u naqaanaa ma hadda waxa laga hadlayana waxay tahay shaqo marka gabdhaha shaqada lagu farxumeeyo maaha wax meesha ku jira mana ahaan runti marka laga hadlayo farxumeen waxaan u naqaanaa ama sidaan ugu fahamsanaha in gabdhaha la kufsado iyo saasoo kaleeta halkan waxa laga hadlaya waa shaqo marka gabdhaha ay xuquuqda raggu u leeyihiin inay yimaadaan oo shaqadooda si sharaf u shaqaystaan oo xuquuqda raggu leeyihiin mid lamid ay helaan sidaasoo kale waa arrin saxa waana ayidsanahay nisalaa su-aashaasi maruu saara bismillahi raxmaan raxiim horta
markii laga tagalay tokorid ama farxumeyn laga hadlaayo ee arintu way ku gudsantaa waxa dhici karta gabadha shaqeynay soo doonato markay soo doonato in waxa xujo looga dhigo oo la yiraahdo haye hadaa saaxiib la noqonaysid waxyaalo badan ay iman karo taas markaas ay isku imaanin waxa way mar alla markii la galaayo ee shaqooyinka la bixinayo inta xama la qaadaya taas waa dhinaca magaciisa ee ka taa laakin dhaqaalaha siiba haweenka la tokor markay tahay waxa hadda tokor waxa u badan waxa way dadka hadda ganacsatada ee gabar ma qaataan waxay gabadhu qaadan waxa way waxay aaminsan yihiin gabadhu uur yeelanaysa waa dhalaysa afar bilood ay ka maqnaanaysa xuquuq ay leedahay nuujis saacada in nuujis ay leedahay wixii oo dhan ku soo baxay saas daraadeed xirra inay ka faa'iideystaan manpowerka ragga ah ee ragga u qaataan laakiin waa jiri jirtay annaga markaan shaqeynayna xuquuqda uu wiilka leeyahay lahayn takooridna laguma iman karin maxaadrada ee falfalxumina lama soo aadi karin maxaa jir sharciyana kale hagaaya qof kastaba sharciyisa hor yaalle marka waxa marka aan hadda ka hadlayno waxa waa ilaahay hadduu yiraahdo isbeddelku yimaado in markii tartanka uu dhaco meesha ee 20 gabdhood shaqo looga baahaya ee 20 wiil 20kii 20kii la qaadanaya mideed kan waa isla saxiixayaan laakiin markaas waxa hoos imaanayo sharciiga baa looga sii dhigaa xuquuqda ee leedahay haweenka dhan marka hadda la rabo in la dhameystiro oo dhameystirkoodu noqdo xal u soo qoraya gabadha uu raday yeelato gabadha inaan lagu magacaysiin karin ama gabar qurux badan shaqo ka soo doonatay aan la dhigi karin shaqada oo ku siinaa ama kan ku siiraa gabdhaha kalsoonidooda inay timaado cilmigooda iyo tacliintooda iyo horumarkooda dadaalkooda inay yimaadaan waa taas waa loo admit kalo idan meesha ka muuqato tii wax yar gadaal inaan ugu noqdaan rabaatii faadleysay ee disability dadka oo curyaaminta ah curyaanka waxa waa xuquuq uu leeyahay waxa waa curyaanka maadaama haduu lugaha la iyo baarlamaanka u geli kara haduu dhal ayahay jaamacad ay dhigtaan waxba gali qaban karaan waxa waa takoorid inaan takoorin ee shaqada la siiyo sida qofka bini'aadamka caadiga uu qaato ilmi iskool caadi inay dhigtaan waay shaqadana in loo sinaado waay taasi idan waa mid kaleeto idan ah dhinaca ku imaanaysa ama qabyaaladii waxaasna waxaa looga baxaa constitution-kan markii shan qayb loo magaciisiyay soomaali ay u soo baxdo ama ay noqoto in doorasho rajna ay timaado idan laga baxa waay maxaa jirada 4.5 aniga hadda xaq darro ila tahay constitution waa sharci sharciina ma ogolaanayo in marka horeba qalad uu ka dhisay hadduu ka dhisay meel uu ka jabanya waa haweenka sodonkoodii oo waligiido kaleeto marka waxa ogaatiin sharciga waxa hadii marka constitution-ka uu noqdo sharci la yimaado waa shan meel oo siman wax loo qaybsado waa yaani in iska iskan dhatirin maxaa jirada hadii dad ay rabaan in 4.5 lagu socdo sharciga ka weyn sharciga waa inuu ogolaadaa maxaa shan qofood loo qaybiyo waay hadda baarlamaanka imaanayo runtii anigu waxaan jeclaan lahaa in shanta loo qaybsado maxaa jirada dadkan intaas oo sano la dhahayo 4.5 atii oo ummadda la shaqeynaysa oo naga cilmi badan oo naga wadaada badan oo naga cilmo badan waa anigu waxay la tahay wax qalad inay tahay qaladkeena ku soconaa marka suuq ku saxmaata suuqa marka aniga waxaan ka mid ahay qolada loo doortay xagga sharciga in constituency assembly hadii la raadinayo waxaan rabaa inaan odayaashii iyo dadkan ergada ah aan ka dhaadhicno bal dadkii qoxin nusa la arko haweenka meesha inuu isku noqdeen alxamdulillah shukr rabbil caalamiin waa wax dhaxalkayga iyo waa iyo diida marka arkad soo galayso laakiin intii waa ogolahay taasna waa halkay laygu dhiibay waxa wada hadii la soo furaan gurgu halkay intaga asan ku leey barkay 100kii oo asaga anaga kontra leelisi laakiin inta kaleeto waa inaan u sinnaana marka sharciga dastuurkan hadda imaanay canab waa ku jirtaa way ogtahay waxa loo oleyn xawaay xuquuqda bini'aadamka hadana simeynin inaan ka hadalno haween iyo ma ahan marka qahween waa ku jiraan 4.5 ka ragna waa ku jiraan ragga marka xuquuqdooda qaar maqan tahay marka tag qof meel ka weyn la saaray aniga aaminsanahay waa maatan dhamaad waatay dhageystayaal intaas waxa inoogu dhal barnaamijkii tobnaad ee aan uga hadlaynay arrimaha dastuurka waxaana barnaamijkaasi inala socodsiinayay maxamed abuukar axmed maada oo ku sugan magaalada muqdisho martida kala qayb gashayna waxay kala ahaayeen sahra maxamed axmed gudoomiyaha ururka SWDC abdullahi maxamed nuur gudoomiyaha ururka dhalinyarada qaranka soomaaliyeed iyo anab xasan elmi oo ah ku-xigeenka gudoomiyaha ururka haweenka qaranka soomaaliya barnaamijkii dhageystayaal maanta inta aynoo joogo intaynu dib isku maqli doono waa ayaanle xuseen cabdi oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo waad ku mahadsantihiin dhageysiga barnaamijkan waxaana soo saaray AAMIN Media Limited.